aragti ahaan waa barnaamij muhiim ah in la soo bandhigo sawirro ka turjumaya nabadda, horumarka, isbeddelka bilicda ee Soomaalida. Waana tartan dhiirigelin u ah sawirqaadayaasha Soomaalida ee waqtigan. Aniga ahaan waxa igu kalifay waa sawirro kala duwan oo ka hadlaya dareemada kala duwan ee bulshada ee waqtigan. Tusaale ahaan, wiilka baahiyaha gaarka ah qaba uma suurageliso inuu ka gudbo caqabadaha kaga imanaya dabaqyada dhaadheer ee aanay u sahlayn inuu ka tukaameysto ama ka shaqeysto. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kaalinta labaad ka galay tartanka Somali Photo Contesting Professional ee qabatay hay'adda USAID Somali. Waxaan mar kale u mahadcelinayaa hay'adda USAID Somali ee fursaddan i siisay iyo ka qaybqaatayaasha tartankan.